tababarkani faa'iidooyin badan buu u leeyahay golayaasha deegaanka u leeyahay waayo in si fiican laysula fahmo bal xeerkan lagu shaqaynayo xeer nambar 23 sidoo kalena laysla fahmo maamul daadejinta iyo sidoo kale in doorka iyo mas-uuliyadaha la kala leeyahay ay kala cadaadaan iyaduna waa arrin aad iyo aad u muhiima oo inta tababarkan aynu joogno ay markaa arrimahaasi kala saafmi doonaan sidoo kale golayaasha deegaanku waxay ka faa'iidayaan inay fahmaan guddihoosaadyadu sida ay u shaqeeyaan iyaga laftigeeda meelihii aynu ku aragnay qabyada halkaa ku jirtana de meel lagaga yaran doodo ayaabay noqonaysaaba insha allahu tacaala oo markaa la nawdgareeyo si markaa mustaqbalka loo awoodo meelaha uu galdowlada ku leeyahay sidoo kale in awoodaha dastuurku siiyey dowladaha hoose iyaga laftigoodana maarta iyo awoodaha dastuuriga ah ee laamahan dowladda iyo dowladaha hoose ay ka leeyihin iyadana laysla fahmo muhiim u yahay sidoo kalena isku duwidda iyo maarata wada shaqaynta iyo wada xiriirka ka dhexaynaya laamaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ayuu iyadana muhiim u yahay iyo sidoo kale adeeg bixiyaal bay nahay inagu dowladaha hoose markaynu nahay dee adeega aynu bixinayno iyo maaragtay tayadiisa iyo siduu dadka maaragtay waxtar ugu leeyahay marka arrimaha la taataabto waa muhiim tababarkani marka laga tegi waayo inay qoladeeda hargeysa ay ku yara tahay 4 cisho oo gelin horoma xilliyo shaqa ah maaragtay ay ku adag tahay oo aanu ka jeclaan lahayn in maadaama aanu de mas-uuliyad weynna saaran tahay caasimo ballaaran maamulayno inay gelin dhammayntu bilaabmo ilaa habeenkii socdo aanu ka jeclaan lahayn laakiin sida kale tababarku waa mid runtii waxtar weyn u leh sidaa laashligeed dowladaha hoose intaynu halkan joogno 5 inaad dowlad hooseaad waxaan ka rajaynayaa in maaragtay iskaashi iyo isbarasho ay halkan inooga suuro gasho oo aynaan u helleen waqti inaynu 4 cisho meel wada joogno waayo shaqooyin isku mid aynu qabanaa marka shaqooyinka aan qabanayno waxaynu heli doonaa waqti yar oo aynu marka break timeka loo baxayo aynu maaragtay sheekaysano oo waayo aragnimada wadaagno mustaqbalka saan wada shaqaynana markaa aynu wax iska nidhaahno xilliyada faraaqada arrinta maamul daadejinta iyo adeega soo daadegaya waa sax waana fiican tahay runtii laakiin waxaan doonaynaa uun xeerkan 23 kun inuu isaguna bal xeer xaggaa u dhaqaaqaya inuu yahay oo maamulka isaguna fudeydin inuu daadego wada shaqayntaas markaa ka dhex dhacaysa wasaaradaha dowladaha hoose ayaa keenaysa markaa inaynu guulaysano insha allah dee cashuuraadkana qaar inay soo daadegaan iyaga laftigoodu si markaa anaguna adeegii aan u qaban karayno insha allahu tacaala arrinta qorshayaasha iyo in magaalooyinku master plan yeeshaan annaga hargeysa maka matalan oo halkan ka dhaqaaqayno hargeysa ilaa ay qorshe magaalo oo sugan yeelato way adag tahay in la bilciyo in la qurxiyo in la nidaamiyo marka hadee qurux hargeysa laga doono iyadoo nashqad guud oo la raacaya aanay jirin nashqad hageysa quruxda loo socdo 30 sano 20 sano dee markaa hargeysada quruxda badan ee wanaagsane caasimada noqonaysa la heli maayo marka insha allahu tacaala arrintaana dowladda hoose ka ahaan waa arrin xooga waa arrin wasaaraduna diyaar inoola tahay nagala shaqayso markaa inaynu mudnaanteena siino oo qorshayaashaan dejinayno ay markaa noqoto kuwa ugu horeeya ee aynu gelinayno tacabka ugu badan si magaalo waliba ay u yeelato markaa qorsho guud shirka waxaan u rajaynayaa 4 cisho oo aynu wax kala barano oo wax kala fahayno maxadka tababarka shaqaalaha dowladda hoose baan isagana uga mahadnaqayaa inuu shirkan soo abaabulay oo uu daadihinayo maxadkanu inuu ka leenay ujeedo weyn ujeedaan ka leenay waxa weeye in shaqaalaha dowladaha hoose ay noqdaan shaqaale aqoontoodu ay dhisan tahay oo aqoon dadka ugu adeegaya sidoo kalena mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka loo doortaana ay ku helaan koorsiskay u baahnaayeen oo xilliyo munaasiba dhacaya day tahay hogaamin day tahay maamul wanaag hadday tahay maratay arrimahaas marka institute-kaasina insha allah inoo dhismayaa waanaynu faanaynaa waayo meesha ku shaqayn doonana cashuurteena ku dhisanaynaa waana ka shaqaysiinaynaa sidoo kale dee waxaa inoo jira ururkii dowladaha hoose oo haddii ilaahay ilaah boordkii ugu horreeyey golayaasha cusub intii la doortay
كلن كيسو دع يستيتون كبشة ومركا يستجنا عريم مهم على جهاد ليه وعينوس السعودية شروينه هني ويسوق من يسد حيلة تنكي ماير ومركا دع يسوقنا دع دونا مركا وح هولب بدن بارونتي نوقف سوهم دونا بشة خير كقبتها وعنا رتشين ياون إن النصيدة يسيرد ويدهدين بدعين كعين كويدي إن النهاية قليال والسعودة أو كدوان قلياش هراء قليال دتكو أي سيدة كدور تين أي كدوان تاي سيدة ليش دورن شري مركا دي سيدة لينو دورن شري كدوان سيدة هرانا وح هوال مقونا يسمى مركا وحلا ينقف لي أنا وكبدني مركا أنا وان إن شاء الله تعالى كميد من كاي كجونا شها دجمو والله ما أنت سومالن دلال باك السعودة دلال ونكسن أو في عن هذي نظافة هاي هذي ديجان لالين تهاي هذي عشوت ولا قالت هاي هذي وضع سارس تهاي دلال وهوين بس صعدة وقى إن شاء الله شنت السنة سو صعدة وحين غضونا شنت السنة هو هو سيد ما قالوا يمكن إنه يسبدل هرمر براري يبروقه وحنا ممكن جب حياة وضع الشقين تو دول ده هو سيد حدودا ومهم مكان يسمى في عم بينه هاي سنة وإنه كل شقي سيننا أنا جينا حلك هذا ماير كأنه أنا هاي بدومي ماير هذا وان وان إنه وركاسينه شقيه وشقدي أهي إنه قبط حوق بان سارنا مالهم ويجي كم يدور دمبان وسنين ليلا أيام السنة وحفيز كاسونا شقلا كقبان يوم دولدة دحى نجنا وذا شقين دو وفي عن إني نجنا حد عضو سين هرو وسعنا ونسيب بدلنا هاي وسيردي وكميد من كبير وذا بحيل وسارت في عنا وسارت على ما جودا ليلا بين هاي سنة مركين إنه نجوا وذا سعنا قم عايز سنة دقاقنا ومدي إنه شقين وسي مركا سومال لأنه هرو مر مجاري شو إلا مقالوا يوم كاي هرو مران هل كاسي تعالى مركا مسؤولين وين باين سارن مركي مقالوا يمكن هرو مران أيون سومال لأنه هرو مريسا